حقيها أبنجا حسبجا معارض كوطني إبراهيم دعالة بوس يسيدو كله مسؤولين تا حسبجا وطني قبل كتقدر أي كرمير يوعي قلن كسو مري قيبا كميدا قوبها أي كسعطو كار قيبين تو وحنا مركي وكرمير كاسي سو دمادي ورباهين تالها اللي حقيها أبنجا حسبجا معارض كوطني إبراهيم دعالة بوس يسيدو كله أفايين كحسبجا معارض كوطني قبل كتقدر يقدوميها قرب كدال يردا يحس بقاسي يقو نفافاهين كبحيي قوبيه اي سومرين الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما انت قربير بانو بحنا انك حس بقية هير قبلية هير قرنبعة وحن سوكر بيرنا قوبها قوبها انو سوكر بيرني ويسا عطي ديوان جينيتو قوبها قارنا كاوركي حالو ركرتا انتو دي بندوي بحدي اما كالبروي بحن قارنا حالو ركرتا انتو دي بندوي تاني shacabkii kaarka qaatay ee kaararka haystana waxa joogan magaaladu ma joogan iyo hareeraheeda ma foga markii hore waa qaateen oo aad baad soo dhibtay inaad qaataan waa taray gareysan waa jacaylaydeen inaad dalkiina dadkiina aad kaarkiina qaataan ku codaysan maantana kaarkii waa inii yaala shalay taraag baad soo marteen diiwaangelinta inaad diiwaangelisay soo marteen waad qaataan warqadda waa diiwaangeliseen maanta midhihii baa yaala midhihiina waa maxay waa kaarkii lagu soo sameeyay kaarkii lagu soo sameeyay inuu kaaga khasaaro kaaga noqdo haddana goobta aad ka qaatay soo ku yaal haddana inuu ka noqdo waa ayaan darro waxaan ugu baaqanaa gobolka dhammaan intii leegihiin gobolku iyo degmadaba inaad kaarkiina qaataan kaarkiina soo doonataan kaarkiina u timaadaan kaarkiina qaataan dalku maanta wuxuu u gudbay horumar wuxuu u gudbay doorashooyin halkii qori aynu ka qaadan jirnay waayihii hore ee qori aynu sidaynay ee qori aynu wax ku kala dhacsan jirnay maanta kaar baa wax lagu kala dhicinayaa kaar baa maanta lagu baratamayaa kaar baa lagu tartamayaa goboladu waa tartamayaan xisbiyadu waa tartamayaan adigu waa tartamaysaa kada jeceshahay qofka jeceshahay ma dooran kartid adigu isma dooran kartid qof kale waxaan ba tiri kartid kaarkaaga qaata kaarka u soo baxa sidii markii hore isu diiwaangelisay imikana kaarka u qaata kaarku waa tartan tartanka gobolada weeyaan haddii kaarkii leeyahay gobolka togdheer kaarku wuu noqdo oo lama qaadanin khasaaru ba ka faa'iidi waa goobtii shanaad aan kormeer ku soo marro guud ahaan waxaanu kormeer ku maraynay gobolka dhammaan iyo goobahaba dhammaan xisbigii heer qaranyaha gobolba waxaanu u eedaaray dun kormeerkaasi balan aanu dadkii iyo goobihii say u socdaan shaqadii loogaado waxaad moodaa runtii ee dadku inaanay in badan oo ka midi weli ay sugayaan labada casho ugu dambaysa walow ay si fiican goobuhu shaqaynayaan oo aanay wax dhibaatay ka jirin laakiin waxaad moodaa dadku inay weli sidii laguba yaqaanida soomaalida inay weli labada casho dambe sugayaan waxaan leenahay warsada cashaa hadhay maalin waa la xidhayaa laba casho keliya hadhay muwaadin waxaad xaq u leedahay inaad qaadato wixii qaranku xaq kuu siiyey si aad ugu gudo xaqii qaranku u lahaa shanta goobood ee degmada burco safarkaasoo uu nagu weherinayey xogeeye boos iyo haddana heer gobol goobuhu si wanaagsan bay shaqadu u socotaa farriinta wacyigelinta aan u dirano bulshooyinka gobolka togdheer gaar ahaan degmada burco saaka waxa weeye goobuhu wax yar baynu horay waqtigii muddo kooban oo saddex ishaa qof kasta oo aan kaarkii qaadan kaarkii codbixinta waxaanu halkan la wadaagannaa inuu kaarkiisa doonto oo goobaha hore u gaadho waqtigu aad iyo aad buu kooban yahay saddex ishoo qudhaa inoo haray muwaadin waxaan ku leenahay kaarkaaga qaado waxaad xaq u leedahay in lagu doorto adna aad wax doorato maanta tacabka hore aad u gelisay iyo in badan aad waqti u taagnayd maanta waxaanu leenahay waqtigiisi uuna kaaga dayacmin iyo tacabkii aad gelisay fadlan hore kaarkaaga u doono ayaanla cabdulaahi c b a t v magaalada burco waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa